أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسو دوادة ورك هابين ما أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنقو عصبتاي سبسكرايب سار كميل كفرود دا ورركي قدن بي وهابين ما أربعة سوكلي سوغد بحساسي أي ناسو سعودة فضلاً نلتشوك ور دقدق خورقور إيه قد لاوي أو قدن بين تي قرب كيسا كبحي مدهوينا وقت يسا دماد فرماجي إسلام مركاسينا الشيغي إنه كسو هرجي دا مد كرورسيك مدهوينا وقت يسا دماد فرماجو سيدو كلانا عم باري يي دقال كي كدعي مقالد مقدشو qorqor iyo guud laabe oo dhigii haweenima dib u soo ciistay sidoo kale war degdeg ah raisul wasaare Roble oo ka soo horjeestay muddo kordhinta farmaajo lana saftay guud laabe iyo qorqor farmaajo garabkiisa waa la baneeyay mis casili doona mise madaxweynayaasha galmudugii Hirshabeelle ayaa wadajir waxay u soo saareen war saxaafadeed ay galabta uga hadleen xaaladda dalka iyo muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo 19 qodob ayay ka soo saareen waxayna ku sheegeen labada maamul inay san raali ka ahayn dagaalka dhaca Muqdisho muddo kordhinta farmaajo loo sameeyay ay iska diideen shacabkana ay ugu baaqeen inay mid noqdaan oo ay iska diidaan cid walba oo ka soo horjeeda wadajirkooda umada Soomaaliyeed qorqor iyo guudlaabe ayaa waxay maamul goboleedada ugu baaqeen inay qaataan doorkooda ku aadan doorashada iyo sidii loo qaban lahaa galmudugii Hirshabeelle ayaa muujiyay walaaca ay ka qabaan in dalka loo horseedo dhibaato burbur iyo dowladnimada ka soo horjeedo Axmed qorqor iyo Cali guudlaabe ayaa saaxiibtinimo dhow la ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo hase yeeshee la sheegay inay ka hor yimaadeen qorshe muddo kordhinta farmaajo waa uu jabay ugu dambeyntii labadii qofood ee garbihiisa ahaa oo uu ku tashanayay ayaa ka soo horjeestay guul weyn ayaa u soo hoyatay mucaaradka isla markaasina qorqor iyo Cali Guudlaabe ayay shaki weyn ka qabeen in ay taageeraan muddo kororsigi ugu dambeyntii banaanka ayay iska keeneen farmaajo garbihiisa waa laga baxay aca kale war weyn raisul wasaare Roble asna war murtiyad soo saaray isla markaasina ka hor yimid muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo lana saftay qorqor iyo Guudlaabe farmaajo meel cidla ayuu ku soo dhacay saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu shacabka Soomaali la hadlo mise casili doona mise labadii sano ayuu ka laaban doonaa war murtiyad ayaa soo saaray markii aan tixgeliyo duruufaha adag ee dalka uu ku jiro iyo baahida qabo in xal degdeg ah laga gaaro arrimaha doorashada ee cakiran markii aan la tashiyo ballaaran la sameeyay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed waxaan soo saaray warmurtiyad ayuu yiri ugu dambeyntii Roble ayaa fahmay galdarrada iyo kursi jacaylka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo isla markaasina dadka Muqdisho ku dhammaanaya ay yihiin raisul wasaare Roble qaraabadiisa dhiiggiisa waxa uu yiri koo waxaan ku celinayaa mar kale sida aan ugu xumahay xiisadii colaadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay taas oo sababtay barakac shacab badan oo danyar ahay laba waxaan soo dhaweynayaa warmurtiyeedkii ay soo saareen labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo galmudug dowlad goboleedyada Puntland Jubbaland Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa in ay qayb ka qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor iyo xalaal ahay ayuu yiri Roble saddex sidoo ku cadbar barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanka ka hor akhriyay waxaan diyaar u ahay in aan dalka ka hirgeliyo doorasho lagu heshiiyay 17 September 2020 afar dhammaan danayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaar garoobaan in uu dalka aado doorasho isla markaasina la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka shan ciidamada qalabka sida waxaan farayaa in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah isla markaasina ay sugaan amniga si gaar ah waxaan taliyaasha ciidamada u faraya in dib loogu celiyo ciidamada xiryahooda ayuu yiri lix siyaasiinta mucaaradka ay waxaa ugu baaqaya in ay joojiyaan ficillada iyo dhaqaaqyada abuuraya colaadda waana in ay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka ah ayuu yiri todoba doorka beesha caalamka waa muhiim waxaana codsanayaa in ay sii wadaan taageerada ay u fidinayaan dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ugu dambeyntii raisul wasaare Roble ayaa garabkiisa baneeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ma qorshe isloog yihiin miya mase Roble ugu dambeyntii waxa uu diidan yahay xasuuqa ka dhacaya magaalada Muqdisho farmaajo mis casri doona mise labadii sano ayuu ka laaban doonaa saacadaha soo socda ayuu hadli doonaa fadlan nala joog oo daa warbixinadii ugu dambeeyay farmaajo waa uu jabay garbihiisa waa laga baxay hawiyihii oo idil oo garbihiisa taagnaa oo ku garabsiinaya muddo kordhinta caawa ayay baneeyeen fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah ciidamo badan oo ay horkacayaan in dhacade iyo general Sadaq John oo aag badashay isla markaasina difaac culus galay ciidamo ka tirsan kuwa taageersan musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsameeyey ciidamo kale oo diidan muddo kororsiga oo ay hogaaminayaan Sadaq John iyo yuusuf indhacde ayaa isaga guuray agagaarka madaxtooyadii hore cabdiqaasim salaad xasan halkaasi oo ay ku sugnaayeen habeenadii tagay isla markaasina difaac culus ay kaga jireen ciidamada ayaa wararka la helaya waxa ay sheegayaan inay u guureen dhinaca xaafadda siigaale ee degmada hodan halkaasi oo iyaga iyo madax la socota ay fariisin cusub halkaasi ka samaysteen jeneraal Sadaq John iyo yuusuf indhacde ayaa lagu soo warramayaa inay
inay talaabada ay qaadeen ay ku sheegeen istaraatiijiyad ciidan oo ay ka agbadeen xaruntoodii hore waxaana hadda ay u muuqdaan inay isku fidinayaan deegaan cusub ayaga oo ku soo dhawaanaya dhanka iyo madaxtooyada fila Soomaaliya waxay sidoo kale ku xirmeen ciidamo kale oo horay u haystay xaafada Barmoodo dabka iyo qayb ka mid ah howlwada kuwaas oo iyagana ka soo horjeeda dawladda kuna beel ah ra'iisul wasaari hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxaana hoggaaminaya gudoomiyaha degmada Dayneel Mr. Jaafar arintani ayaa ka dhigan in wadada inta badan xaafadaha ka hooseeya Makkah Mukarrama ee ka tirsan howlwadaag iyo hodan ay haystaan ciidamada ka soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale ciidamada amaanka ee dawladda ayaa bilaabay inay furaan wadada u dhaxeysa isgoysyada kilometir 4 iyo Tarabuunka halkaasii oo horay ay dhufeysyo uga sameysteen ciidamada ka tirsan kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Saadiq John iyo Yuusuf Indhacade xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta deganeed waxaana goobihii lagu dagaalamay ee xaafadaha degmooyinka hodan iyo howlwadaa ka socda barakac xoogan oo ay sameynayaan dadka shacabka ahi iyaga oo ka cabsi qaba in marka la dushooda lagu dagaalamo hase ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Saadiq John General Indhacade iyo ciidamo kale halkaasii ayay dhufeys culus ka galeen dhinaca kale ciidamada dawladda oo weerar xoogan ku qaaday warbaahinta raadiyo mustaqbal ee gudaha magaalada Muqdisho ciidamada dawladda ee daabacsan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saaka aroortii weerar kula jarmaaday xarun warbaahineed oo ka howlgasha caasimadda Muqdisho sida lagu sheegay warka soo baxay maamulka idaacadda mustaqbal ee magaalada Muqdisho ciidamada ayaa galay xaruntooda ku taala agagaarka isgoyska kilometir 4 iyadoo halkaasii ka geystay falal burburin ah iyo la wareegida agabkaasi xarunteena kilometir 4 waxaa galay ciidamada dawladda waxa aan dalbaneyna in ciidankaasi si nabad ah uga baxaan dhismaha mustaqbal media waxa aan ka codsaneyna wasaaradda warfaafinta in ay qaado tallaabo looga hortagayo in shaqaalaha iyo qalabka dhibaato loo geysto ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay idaacaddaasi muddo kadib qoraal kale ayay idaacadda ku sheegtay in ciidanka dawladda ee galay xaruntooda ay burburin ku bilaabeen qalabka ayna la baxayeen kombiyuutarada warqabadka iyadoo galay qaybta liiska waxa aan codsaneyna in aan dawladdu qaadin tallaabo xun oo lagu waxyeelaynayo warbaahinta madaxa banaan ee Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya ciidamada dawladda ee galay xarunta idaacadda mustaqbal ay jirdileen qaar ka mid ah shaqaalaha ayna qaateen qalabkii warqabadka iyo maamulka ee xaruntaasi ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca hay'adda dawladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku saabsan dhacdadani foosha xun dhinaca kale ciidamada ka amar qaata madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo oo xiray wadooyinka soo gala daalada daljirka Dahsoon ciidamada amniga ee dawladda ayaa maanta xiray dhammaan jiidadka soo gala daalada daljirka Dahsoon ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo hor leh ciidamada ayaa dhagaxaan waaweyn ku gooyay wadooyinka soo gala daaladani oo u dhow dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa goobta lagu arkayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa loo yaqaano duufaan iyo gaadiid dagaal oo la soo dhoobay halkaasi ila deegaanka ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay difaacyo ka sameysteen aagagaasi si ay uga hortagaan weerar uga yimaada dhanka mucaaradka dhinaca kale waxaa guud ahaan caasimada ka jirta dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo iska soo horjeeda kuwaasi oo ay wadaan dawladda iyo mucaaradka sidoo kale shacabka ayaa bilaabay barakac xoogan waxaana degmooyinka laga qaxay ka mid ah hodan howlwadaag warta nabadda iyo Boondheere sidaan wararkayna hore ku sheegnay dhageysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid